waxaan rabaa inaan is-amaano mudan madaxweyne 4 sano oo aan jirsanay madaxweynaha waxqabadka hadda la sheegayo kuma tilaabsateen hadii laga raacsan lahaa hirshabeelle markan imid waxaan go'aansaday in aan la imaado 4 sano ee naga horeysay casharadii ka socday 10 aan ahayn bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha dawladda hirshabeelle mudane cali abdullahi xuseen guudlaawe gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dawladda hirshabeelle libaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya golaha wasiirada federaalka ah libaanada federaal libaanada hirshabeelle golaha wasiirada hirshabeelle garsoorka bahda saxaafadda fanaaniinta caawa halkan inoo shiday caawa naglisay xamaasada ziyaadada ahayd marti sharafka inala joogta saraakiisha ciidanka ah gabi ahaantiin buu idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib caawa waxaa farxad weyn ii ah inaan qayb ka noqdo joogo xafladan aadka u quruxda badan ee lagu maamuusayo 8 sano jirsatay dowlad goboleedka hirshabeelle oo caawan u joogno maamuuskeeda waxaan hambalya leeyahay shacab weynaha hirshabeelle meel walbo ay joogaan may iyo magaalo dal iyo dibadba waxaan leeyahay hambalyo ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu geersiiyo sanad guuradeeda bashbash iyo barwaaqo iyo annagoo bad qabna hirshabeelle horumarta insha allah mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin waxaan shaki ku jirin hirshabeelle inay ku tilaabsatay waxqabad muuqdo oo aan qarsoomaynin waxqabadkaas oo ay qayb ka tahay deegaanadii la xoreeyey iyo in laga daadejiyey deegaanadii markii la xoreeyey kadib dowladnimada oo aad ogtihiin baahiyadii ay qabeen degmooyinkii la xoreeyey in ay heleen baahiyadii dowladeed oo ay ku taamayeen waxaana ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada madaxweynaha hoggaaminayo dadaalkaas ay sameeyeen mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin waxaad ogtihiin haddii aad aragto fulin wax qabanayso waxay heleen xasilooni iyo miir ay wax ku qabtaan waxaan rabaa inaan is-amaano mudane madaxweyne 4 sano oo aan jirsanay waxaan u malaynayaa madaxweynaha waxqabadka hadda la sheegayo kuma tilaabsateen hadii laga raaracsan lahaa hirshabeelle markan imid waxaan go'aansaday in aan la imaado 4 sano ee naga horeysay casharadii ka socday 10 aan ahayn oo ay kow ka tahay saaxiibtinimada iyo furfurnaanta iyo haddii isla xisaabtan uu jira xataa aysan ka marnaanin is-ixtiraam iyo in loo turo state-ka waxaan markaa leeyahay madaxweynaha iyo tiimkiisaba guulahaas waxaan ku gaarnay annagoo gacmaha isqabsannay insha allah waxaan rajaynayaa waqtiga soo socdana inta hadda qabyadan oo ah inaan dhammaystiri doonno guulo kalena aan ku gaari doono insha allah shacab weynaha hirshabeelle meel walba ay joogaan marti sharafta caawa inala joogto waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo hambalyada ayaan idinla wadaagayaa waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda hirshabeelle mudane cali cabdullaahi xuseen guudlaawe si khudbadiisii khatimka ahayd unagu gir soo dhawo mudane madaxweyne